hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland ayaa ballan qaad u sameysay ciidanka dadimiska ee garoonka diyaaradaha ee Ciigaal. Ciidankani oo qayb weyn ka qaatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maamulaha madaarka Ciigaal ee magaalada Hargeysa, Axmed Carab, ayaa warrintiiba halkaasii ka hadlay waxana uu sheegay. Waxaan halkan tacsi tiraayada uga diraya walaalaheen dadkeenii aan ku tirsanayn ee suuqa Waaheen in gabi ahaanba Soomaaliland ay ku tirsanayd. ee baba iyo fulxumada iyo dhibaatooyinka soo gaadhay waxaan Ilaahay uga baryayaa in awl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo waxaan mahadnaq u dirayaa dhamaan ciidamada dabdamiska ciidamada police-ka saldhiga madarka Hargeysa oo ka hawlgalay masiibada qaranka ku habsatay aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda duulista ee madarada Cumar Said Cabdullaahi Aadan waxaan ballan qaadanayaa inaan abaalmarin siino hawlgallada ay ka hawlgaleen maxaa la yiraahdaa masiibada ka dhacday suuqa Waaheen Ilaahay idinkiisa waxaan leeyahay dadaalka aad sameyseen aad u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa ka sii wadaan anagoo idinku kalsoon experience-kiina iyo xirfadiina waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad halkaa ka wadaan waana idin garab taagan hiiliyo hooba insha Allah ta'ala abaalmarintiinuna waa diyaar aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ciidanka dambdamiska ee madaarka Ciigaal iyo Cadnaan Axmed Cali waxaana yidhaahdeen hawshaas intaan ku jirnay muddada 15 saacadood oo waliba shift quraan ku jirno aanan isbedelin muddada 15 saacadood shiftigeenaas ismaanaan bedelin sidaan u soo galay waqtigii magarnaysa 9kii habeenimo soo galay ilaa iyo eedaankii duurintu dhacayay oo aan markaa uga tagnay qoladii dowladda hoose waxyaabihii dabkii sii qiiqayay iyo waxyaabihii magaranta sii socday aan uga tagnay ilaa waqtiga mar qura kamaanaan bixin maanaan ogeyn fahayaan intaan hawlgal ku jirnay 15 saacadood ka bacdi 4 salaadood ee ku xigay anigu waxaan ku tukanayay fadhigan ku tukanayay 4 salaadood markii aan ka baxay aan hawlgal ka baxay 4 saacadood salaadii duhur aan tii casar tii marqabtii cisha 4 salaadood bartii aan gurigeyga markan tagay miiskii aan fadhiistay ayaan ku tukanayay siiyo dadaalkii nafurnimada lahaa ay shacabkooda ugu badbaadiyeen hantidii suuqa ku gubatay iyagoo 24 saacadood lasoo dhaafay shaqaalaha dabdamiska ciidanka dabdamiska airportkuna ay qayb lixaalad ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa Waaheen ka kacay maareeyaha hay'adda duulista ee madaarada Cumar Said Cabdullaahi Aadan muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airportka maamula dadaalkii iyo maareeya dadaalkii aad geliseen ciidamadeena dabdamiska airportka tacabkii aad geliseen iyo waqtigii aynu gelinay tababarkii aad geliseenba maanta ummadda Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba way wada aragtay Guuleed Cunaabi MMTV Hargeysa.